حفلة لغو سقوطين ايو حلبان كينان وكميدا حلبان كاد دولد فدرالي الصومالي ايا عاوة كاد عدي هولكا كويا لا كونفورتا مغالا من يابلس قبل كان مينيسوتا حفلة دون اي سوق من قابيان قار كميدا جالية الصومالي دا يكون والقبل كان مينيسوتا ايا رونتي هالكا سي سوين اي وسو دوين اونا لدر دار من ولبا حلبان كا كترسان دولد فدرالي الصومالي حلبان كينان dadkii halkaasii ka hadlay ayaa qaar ku tilmaamay in ay dawladda federaaliga ay la taageero kamid ah dad halkaasii ka hadlay oo ah saciido ayaa waxa ay sheegtay in ay dalka Soomaaliya qurbajoogta Soomaaliyeed ay ku nool dalka dibadiisa ay dhibaatooyin fara badan ay ku haystaan ayaga iyo caruurtooda waxaana laga doonayaa mar hadii dawladdi ay noo dhalatay in aanu taageerno dawladdaasi ay boorsooyinkeenan aan qaadano ay dib aan waddankii aan ugu noqono caruurteenuna halkaasi ay wax ka barano erayadeedana waxa ka mid ahaa dhibaatada ugu weyn ee asalka ah waxay ku dhacday waxa weeye marka la fiiriyo dhalinyaradii ayaa ugu weyn waalidiintu waynu garanaynaa markay halkaan yimaadeen ayagoo luqaddii garanayn ayagoo sistemkii garanay qof walba oo naga mid ah wuu garanayaa marka uu soo galay kii ay luqaddu wax uga bilowdayna waanu garanay laakiin kaan xataa luqaddu waxna aysan uga bilownayn ee aan wax badan aan ka garanayn waad garanaysaa oo xataa loo turjumayo oo qofkii xataa isagu wixii insaadkiisa ku jiray uu qof kale oo soomaali ama sidoo kale taa u sheeganayo waqtigaas weyn jirtay laakiin waqtigii anigu soo galay xataa turjumaan ma lahayn waan xasuustaa adoo galaaska dhex fadhiya oo macallimadda ay hadlayso inaadan garanayn ruux bini aadan wuxuu ka hadlayo ee saacadda aad tirinayso 12 maantana galaas aad dhex fadhigo waxa la sheegaya in aadan garanayn you can imagine marka taraamada intaa la eg oo ah waxyaalaha aan laga hadlin marka runta loo hadlo waxaynu ka hadlaa reer hibad iyo reer walba isku duulay laakiin sheekada reality mesh ee ka qurantay halkaa ma aha ee waxa weeye environmentiga ama bay-ada aynu ku noolnahay dhibaatooyinka ay noo keentay marka la fiiriyo waddanka aynu nimid system buu leeyahay systemkii ma naqaano waxaa arkaysaa qofkii xataa asaga oo raba gaariga inuu barto dhibka kasoo gaaray karaamada kasoo gaaraysa iyo maxay ahayd waddankeenii sida looga dhaqmi jiray dhaqankii ka jiray taawankii looga shaqayn jiray ma taala halkaan inta subaxii la bahaa 6 saac lasoo noqon jiray waa la seexan jiray galabtii casriya la aadi jiray halkaana maalintii oo dhan qofku waa shaqeeyaba gurigii wuxuu ku soo noqday asagoo indhihii guduteen oo nervous ah oo maxay ahayd meel uu asagu dhinac ubuka dhigo uu raadinayo dadka dhan marka waa kacsan yihiin dadka dhan waxaa buufas iyo waxaa la qoon baahaya marka waxaasoo dhan markii la isu keeno waxay iskugu soo biyeen shubteen dhibaatooyinka jira dhibaatooyinkaas marka la fiiriyo xal waxaa u ah inaynu dowladda taageerno madasha quruxde eedaa marti qaadka la isku waacay madasha quruxde eedaa marti qaadka la isku waacay marwooyinii iyo mudane maad baan idin hayaa marwooyinii iyo mudane maad baan u celinayaa ee maxamed safarka aga socdaa halkaa dalkii ku tegin maxamed safarka aga socdaa halkaa dalkii ku tegin dardaaran dooriyo ducaan kugu xiray darfaa dardaaran dooriyo ducaan kugu xiray darfaa ee daraja lagu saariya cilmigaagii door ku gaar walaalayaal farxad weyn bay ii tahay maanta inaan munaasabadan aan ka hadlo lagu sabootinayo saaxiibkay maxamed axmed kaynaan nin lafdhabar u ah statekan minnesota welina waa loo baahan yahay maqnaashiisina waa tabaynaa laakiin waa ku faraxsannahay inuu wakiil noo ahaado reer minnesota ahaan golaha baarlamaanka oo hadda dowlad rasmi ah meesha ka jirto inuu nagu mid noqdo aad baan ugu faraxsannahay waxaan rajaynayaa in dariiqa toosan allana waafajiyo waxaan rajaynayaa maxaa nadow xildhibaanadii allaa nagala jooga waxaan kula dardaarmayaa madaxweynaha ra-iisul wasaaraha xildhibaanada golaha wasaaradda in dhalinyarada iyo inta damqanaysa in wax la weydiiyo in toodax laga siiyo in doorkooda la siiyo in haweenka si gaara doorkooda loo siiyo kuwa u damqanaya dhibaatadu aad damqaysa waa taa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu
ugudambeyntii halkaasii waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey laguna sugootiyey ay farxad iyo reenreenna ay ku soo dhaweeyeen jaaliyadda soomaalida ee ku nool gobolkan minnesota xildhibaan kaynaan oo ka tirsan gobolkan minnesota dad ka soo jeeda uu yahay islamarkaasina ah xildhibaan ka tirsan dowladda federaaliga ee soomaaliya runtii waxaan idiin sheegayaa dalkeenna soomaaliya iyo dhulkeenna soomaaliya iyo dadkeenna meel walba ay joogaan waxaanu nahay soomaali dhulka soomaaliyana innagaa leh cid kaloo u maqan ma jirto haddii ay joogaan ajnebi iyo haddii ay cid kale maaragtay gacan nagu siinayaanba cidda dhulka iskale ee maaragtay u aayeysa waa innaga waxaynu u baahannahay aadna ugu baahannahay inaynu dib u xusuusnaano nafteenna iyo maalkeenna iyo xooggeenna iyo caqligeenna inaan u hurno waxaan idinku maaragtay boorinayaa aada iyo aadna aan rabaa inaad maaragtay uga soo qayb gashaan inaad waddankeenii hooyo ee soomaaliya timaadaan inaad soo booqataan inaad soo aragtaan inaad wax ka qabsataan waa waddankaagii hooyo waalidkaabaa ku nool walaalahabaa ku nool dadkaagiibaa ku nool waddanka waa idiin baahan yahay waxaan anigaan rabaa inaan idinku booriyo wax badanaan idiin sheega ma jirto waxaan rabaa marka ugu horreysa inaan halkan ka ammaano somali national tv oo ah telefishinka qaranka soomaaliyeed iyo walaalkii liibaan oo runtii suuro gelayay warkaan halkan ka sheegayna caawa in laga daawado soomaaliya mar uu la dardaarmayay xildhibaan kaynaan jaaliyadda soomaalida uu weliba ku boorinayay in ay sud ku diyaariyaan sidii waddanka ay u maalgelin lahaayeen dibna ay u soo eegi lahaayeen waxa uu yidhi waddanka waxaa ka faa'iidaystaa mar walba dad kale oo aan soomaali ahayn waxaana ugu baaqay jaaliyadda soomaalida ee ku nool gobolkan minnesota inay waddanka yimaadaan waxaa idinka horeeya buu yidhi anigoo idinka mid ah ahaa haatanna idin ah xildhibaan dowladda federaaliga waxaan rabaa inaan meel xuso meel aad wax ka qaban kartaan xilligii anigu aan ahaa wasiiru dowladda wasaaradda ganacsiga warshadaha maadaamaan ganacsi ku mashquulsanahay iyo warshado inta badan waxaan la kulmi jiray dad investment ah ama dad doonaya inay waddanka maalgashadaan believe me waxyaabaha aad iiga yaabay waxaa ka mid ah dadka soomaalida waxaa ka tiro badan dadka ajnabiga ah ee doonaya dhulkeena hooyo soomaaliya inay maalgashadaan markasta waxay weydiin jireen miidiin qoran yahay investment lowgiina maxaa la iga rabaa percentage ma 51% ba mataqaanaa qofka soomaaliga qaadanaya 49% nama kii soomaaliga qaadanaya still xataa way ogolyin 51 iskada haddii la yidhaahdo 70% waxaa qaadanaya soomaaliga 30% waxaa qaadanaya ajnabiga they are willing to do it no more wadamadii aan lacagta badan aanu gelina sida kenya iyo ethiopia iyo dubai iyo meelo kale oo qaarkood waxaynu u baahannahay soomaaliya inaanu waddankeenii aanu maal gashanno sidaa la socotaan dhulkeenna hooyo ee soomaaliya waxa uu qani ku yahay wax walba haddaad ka ganacsanayso kalluumaysiga waad ogtihiin xeebta ugu dheer ee afrikaanu leenahay waxa weeyaan kalluunka nooc walba oo ka mida ayaa laga helaa uguna macaan adduunka waxay u baahan tahay keliya inaad adigu timaado shirkad yar aad furato ka shaqaysato haddii aad ka shaqaynayso constructionka iyo dhismaha haddaad soo saarayso batroolka iyo macaadinta kheyraadka dhulkeenna dhex aaday haddaad ka shaqaysanaysa beeraha iyo cambaha iyo mooska wax gurta markii la waa dhulku ku soo wada daatay wada maaragtay bololay sidaad la socotaan beeraha soomaaliya inta la gurto ee la cuno bes baa la hayaa ma jirto freezer iyo finintijeer iyo warshad lagu xanaaneeyo oo la geliyo waxaa la qaadan karaa la qaataa wixii dhulku ku dhaca waa laga tagaa way bololaan waxyaabaha kaleo waddankeena ka jiraan idiin sheegaya waxaa jirta liinta dhanaan waa la dhoofiyaa aad baana loo dhoofiyaa barafuunka iyo waxyaabaha udgoon baa laga sameeyaa liinta iyadoo qoyan baa geedka laga soo guraya dhulkaa la dhigaya say u qalasho because mar la rabo iyadoo qoyan lama rabo markay qalasho oo qalleel noqotaa la dhoofiyaa si wax looga helo marka maan isticmaalno qoyaanka biyihiina maan ka isticmaalno qoloftiina maan dhoofino meeda warshaddii intaa inoo samayn lahayd dadka samayn kara waa idinka weeyaan shaygii oo isku duuduuban baan maalin walba inaga luba waxaan idiin sheegayaa dhulkeenii hooyo ee soomaaliya waxa weeyaan waxaad ka helaysaa ganacsadaana mar labaad baan ku celinayaa halkii shilinba shilin buu kuu dhalayaa halkaa lagama helo $1 meeshaad geliso dollar buu xaggaa kuu dhalayaa
أما إن كبدن هل كان ماشى دولار قليس 10 سنتس أكيلس أما 5 سنتس يعني 5 سنتس وحوي وحوي وأذر إن مارتي إن وقرشات كأدوا مارت قليس مركب فائدة هل كان سيجرتا وودن كأجي هوي ولا وارد كأبا كنول ولا راه أبا كنول ضد كأجي أبا كنول ودن كوايدين بعيا وحن أنا جان ربع إن أنا دي كبوري وح بدنا أنا دين شجع مجرتو وعن ربع مركو وهو رئيسنا أركن كأمانه Somali National TV oo ah telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo walaalkii Liban oo runtii suura galay warkaan halkan ka sheegayna caawo in laga daawado Soomaaliya waxa halkan la joogta farxiye Jordan oo iyadana mudan walaashay 100% inaan aad iyo aad ugu mahadcelinno meeriyahaana ka mid tirsan mar walba ma aragtay in heegan u ah waxaan idin sheegay dhulkeenii hooyo uu ino baahan yahay anigu halkan waxaan ugu muhiimsan kaliya aan idin kugu imid waxay tahay waa ogtiin baarlamaanka waa la furay waxa laga yaabaa inaan suudisan maxamarta xilibanka siidaji meeshas ku siidaahiyay insha Allah waxa hadaan baxaya danta ugu weyn ama ugu muhiimsan ay ku gudbida xal la tashina idinka la tashan ineenu ma taqaan inaan idin ku dhiiro galiyo inaan idin ku wacyi galiyo inaan wadankiina hooyo idin kaga sheekeyo inaan wadankiina idin jecelaysiyo inaad ka soo qayb qaadataan haday noqon leed siyaasad haday noqon leed maalgashi haddii noqon la jaceel iyo deegan inaad dhulka ku yarato gurigaaga cid ku dhaanta meelayso Liban Hussein Television ka qaranka Soomaaliya Minneapolis